وزارد الدين تأي أوقاف السومالي لان أيامان تاوعدي إيوانوين كالدوان أسينيي وزاردها كالدوان إي سومالي لان خاصة أن وزارد بيها وزارد الدين تأي أوقاف السومالي لان أيا بشر رمضان بودي برنامج براروجين إيا وعي قليني سوقو جرا وأنا كوان علماء الدين تأي أوقاف ووعدي السينيا نغازور أغيثني يا رسول الله رسولك لا يوكالمي marka wax qoran doona abuu ilaa amli kulan shay wax alle yaa la wax ku qaban kara bajir way maxkamad ilaahay baa taaganta laakin marba wax ku qaban kariya goor ma hayd indama kunna fi dunya adduunya marka nu joogno waanan ku sheego waxan ku wariyay xoolaha dadka hadhicin iyo geela hadii kale qiyaamaha adoo degta ku sidaad la iman doonta waman yaghlul yaati bima ghalla yawm alqiyamah innaka wax qarsaday xoolaha dhaca qiyaamaha isagoo degta ku sidii madona rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo hada dambi ku jirtay dambiga iska gaba si lagaaga aqbalo toobadaada adigu dambiga ku jira hadda tiraa waan toobad keenay maxaa la yiraahdaa waa toobatul kadaabin ilaahay baa been sheegay saylaayna uu ku arkay toobadaasina waa qeyr maqbuula ka bax dambigaas noocu doonaa hadii qodobka labaad ee toobada si lagaaga aqbalo annadamu cala ma faalta dambiyadii aad gashay ka murugo qalbigaaga ha gubto ka xumo haddaad ku faanayso wax aan samayn jiray caynkaas samayn jiray dhee kaasina toobad sax ma aha ha ku faanay qariyo hadda dambiga gashay ilaahay baa ku asturay ceebta dunida lama keerine adna ilaahay ku abuuray u toobad keenoo qariyo ka murugo arinta saddexaad ee laga rabaa toobada si lagaaga aqbalo waxa weeye oo ilaahay dambigaaga u dhaafo inaad go'aan ku gaadho inaana dambigaa dib ugu noqon maanta ilaahow go'aan waxaan kugu la galay ilaan ilaahay baad heshiis la gelisay inaanan dib dambiyadii ugu noqon salaad la'aantii jaadkii balaadii aan cunayay siyaarkii balaadii aan daldalayay ilaahow waxaan go'aan ku gaadhayaa maanta inaan ka baxay waana iga go'aan dibna ugu noqon maayo waxay ku daraan culimadu haddii aad xoolo dad dhacday soo kamina sheegay iminka inaad xoolaha qofkii aad ka dhacday iskaga celiso oo tiraahdo inaad xoolahan ka dhacay iga hooyo walaaliga cafi intaa markaad la timaado toobadaasi insha allah waxaan oranaa waa maqbuula biidni illahi tacaala ilaahayna uu ka aqbalaya haddaba dadku inay toobad keenaan oy dembiyada iska maydhaan maxaa u diidan dhowr arrimood baa u diidan bana culimadu arrinta koowaad istisqaaru dhunuub qofku dembigu yaraysanaya xugleey de maxaan sameeyey maanaa dembiba sameeyey hadda dembiyuu ku jiraa marka subxaan ka toobad keenaaba haddaad dembiga yaraysato intay ururaan bay noqon doonaan dembiyo waaweyn sidaa daraaddeed dembiga aad galayso ha yaraysana waxaad garataa ilaaha weyneed caasiday inaad meel xun ka dhacday oo ilaahay ku abuuray aad dembi ka gashay arrintaa maskaxda geli dabeedna iska toobad keen oo dembiyada ha yaraysanin laa tusagri dunuub munaafiqiinta ha yaraysta arrinta labaad ee hortaagan inuu qofku toobad keeno waxaa ka mid a bana istikbaaru dunuub dembiyadu weynaysanaya ay xugleeye niu dembiyo waaweyn baan galay waxbaan dilay waxbaan dhacay faxishaan sameeyey maxaan toobad keenaa saasuu kale maxaan toobad keenaa waa quusoo maha qof quustay oo malaha iska dhigay inaan toobada laga aqbalayn ayuu iska dhigay waayo dembiyaduu galay baa waaweynaa inaynu quusanno haddaad quusato taraani oo maxaan sameeyaa meylaha kale oo aad u orodo ku dembi dhaafaa jira dunida ma jiro soo maaha walaa yakfiru dunuuba ila allah ilaahay malicidkoo dembiga dhaafaa ma jiro dembiyada markaa haddaad gashay ama ha yaryaraadaan ama ha waaweynaadaan ilaahay uu dhaafaaye ka toobad keen